ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa xariga ka jaray saldhigga milatariga ee Turkiga ka dhiseen magaalada Muqdisho kaasi oo lagu tababari doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana munaasabadaasi furitaankeeda ka soo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka Turkiga mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya safiirada beesha caalamka iyo saraakiil sarsare oo ka socotay labada dal taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeygaas Axmed Maxamed Jimcaali Cirfiid ayaa sheegay kasoo dhismaha xaruntan casriga ah in marka la toobaro askarta ay dowladda Turkiga u raacin doonto qalabayn marka xigta halkan aad u jeedaan oo ah kulliyadda lagu tababari doono saraakiisha saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan rabno inaan dib u dhisno. Baaqsantiin ciidankeenna waxaa la aasaasay 1960-kii. Waxaa laga aasaasay meel cidlo ah. Waxaa la gaaray meesha aragteen. Awood fara badan waxaa lagu gaaray dadaal saraakiil iyo mas-uuliyiin dalka soo maamulay oo aad iyo aad iskaga xil saaray in amniga qaranka uu dhismo. Maanta waxaan ku jirnaa qaybtii labaad oo aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Iyadoo waliba duruuf adag ay haysato oo xagga dhaqaalaha iyo xagga amnigaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in mas-uuliyiinteena dhammaan ama mas-uuliyiinteena maamulka dalka ama mas-uuliyiinta ciidamada inuu Ilaahay nagu caawinin oo aan hore u marno. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dowladda Turkiga. Taliyaha guud ee ciidanka Turkiga ayaa tilmaamay sida ay uga go'an tahay in ay garab siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Tüm Somali halkına ve siz değerli katılımcılara Sayın Cumhurbaşkanımızın, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Başbakanımızın, Türkiye Başbakanı'nın ve Türk halkının ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tüm mensuplarının hepinize sağlık, esenlik ve iyi dileklerini iletmekten büyük şükür. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa amaanay taageerada hagar la'aanta ah ee Turkigu ay la garab taagan yihiin mar walba dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada Turkiga, taliyaha ciidamada xoogga, safiirada, wasiirada, xildhibaanada, ciidamada kala duwan ee Turkida iyo Soomaalida, marti sharafta, bahda saxaafadda, iyo dhammaan dadka halkan isugu yimid, iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkida oo na daawanaya, waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ka sokow, taliyaha ciidamada Turkiga halkan martida noogu ah oo u mahadcelinayaa safarka dheer uu noogu yimid, inuu nala joogay shalay iyo maantay, una yimid munaasabadan taariikhiga. Saciida Maxamed Cartan, Telefishka Caalamiga Star TV, magaalada madaxda Soomaaliya.